xukuumadda somalilan iyo waxgaradka ayaa ku howlan sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa bannaanbaxyo ka socda ah magaalada laascaanood maalintii afraad dhinaca kale mucaaradka somalilan ayaa wakhtigan xaadirka ah ku howlan xaalad siyaasadeed iyo sidii ay ugu dhaliili lahaayeen xukuumadda madaxweyne biixi deganaashala'aanta ka jirta gobolka sool waxaana ay ku sugan yihiin magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal taasi oo ay la qaadanayaan kulamo gooni-gooniya madaxdhaqameedka iyo waxgaradka halkaasi ku sugan aasaasaha xisbiga mucaaradka e waddani cabdiraxmaan cirro iyo sidaoo kale xirsi cali xaaji xasan oo ah gudoomiyaha xusbigaasi ayaana halkaasi ku sugan wakhtigan oo aan munaasib ku ahayn kulamada caynkaasa maadaama oo gobol ka mid a somalilan xaaladiisu cakiran tahay ayna tahay mucaarad iyo muxaafidba in xukuumadda layska rabtaago وحنائي اي مالميه <سؤال> بيسي حكومة دا سومالي لان لو امرين اي اي براها بلشادا اي اي او كو اي تقبل اي اي بيسو وقت كان اي اي هايد معارض بين محافظ باين لومي امي دو بو الله دا كتا اغان مقالا دا اللاس تا قبل قصول او سامين كارتا قد اي اي قراني مادة كمورية دا سومالي لان هجام يا ياشا معارض كي محافظ كايا سومالي لان كوكالا فجام كي بيسيد ورشوين ايان تانيو <applause> هايد كلا شوي ترتن ديحدو دا كاسو عدو سامين كلا هايين كي كا يقضي السومالي سومالي لان حالا دا باريغا سومالي لان كا تاگان نا ايا حكومة دا لان بميلو غسو ودا جيداني لا ايا هادارا وحا ايكود دا ليا ينسيدي الهابر نام بحيادا هالكاسي كاسو عدو مالميه يو halka ay mucaaradka somalilanna ku hawlan yihiin wakhtigan xaadirka ah sidii ay ugu dhaliili lahaayeen xukuumadda xaaladda halkani ka taagan iyo sido kale arrimaha siyaasadda ee gudaha somalilan ka socdaa sidii ay uga muuqan lahaayeen ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicenka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khadmadla'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aada lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed